بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومركلة يا معالي سليمان حسن ديرية يا كلية ديني دال بروفيشنال كوليج يا كورسز كيني انجليش كاها غارهان قيبتي وانكا احيت ان الا بك ورسيدان وحاد كلا سعوتان كلية دال بروفيشنال كوليج كلية دال بروفيشنال كوليج وحي قادنا يسابيشن كلاسيس عصب oo aad ku baran karto qaab online iyo qaab offline. Offline ku waxa weeyaan inaad timaado kulliyada oo ku taala suuqa hoose ee Hargeysa ee fooqa ina afdiinle ee ku yaala waqooyiga shirkada Telesom ee qeyriyada. Sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxaad wax uga baran kartaa hab online adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga meel kasta iyo waqti kasta. Haddaba courses-ka aad online ka ku baran karto iyo offline ka oo ay ku hayso kulliyada Dell Professional College maxaa kamid ah waxaa kamid ah diploma of english linguistics waa diploma lagu diyaarinayo cilmiga luqadda ingiriisiga iyadoo ardayga looga dhisi doono hadalka qorista akhriska grammar-ka iyo dhawaaqa luqadda ingiriisiga ah waxaadna ku baran kartaa hab online iyo hab offline sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxay qaadanaysaa bishan diploma of accounting oo aad ku baranayso cilmigii accounting-ka oo isugu jira manual iyo computerized manual ku waxaad ku baran doontaa financial accounting cost accounting managerial accounting computerized kana waxaad ku baran doontaa b3 quickbook tally iyo barnaamijyo kale oo online ah oo accounting-ka loogu talagalay sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxaad ka heli kartaa diploma of IT ama ICT adigoo ku baran doona dhammaan qaybaha uu computer-ka kooban yahay haday tahay computer application A+ oo isugu jira hardware plus network, web designing key, database key, multimedia key, dhammaan ayaad helaysaa iyadana. Sidoo kale kulliyada Dell Professional College bishan waxay qaadanaysaa Diploma of Management oo isugu jira management or Diploma of Management oo isugu jira Human Resource Management, Project Management iyo Office Management. Koorasyadaas aan soo sheegnay oo dhan waxaad ku baran kartaa hab online iyo hab offline. Waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luqadda Ingiriiska waliba inay ku bartaan qaab online inaynu siinayno course free ah oo 4 bilood soconaya oo ardayga looga dhisaya hadalka qorista akhriska iyo dhawaaqa luqadda Ingiriisiga kaliya ardaygu wuxuu isku diiwaan gelinayaa $15 muddo 4 biloodana waxaan baraynaa aasaaska luqadda Ingiriisiga hadaba kulliyada Dell Professional College wax uga baro hab online ama hab offline ama kale kulliyada oo ku taala Hargeysa ama wax ka baro hab online adigoo jooga gurigaaga ama xafiiskaaga meel kasta iyo waqti kasta wixii inta dheerna waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda okay english course kani waxaan ku jirnaa A1 ka ahaa waxaan maraynaa lesson 20 darsigeenii 20aad maanta waxaan ka hadlaynaa lecture khudbad sida khudbadaha loo soo jeediyo dadka markaad soo hor istaagto kelmadihii aad oran lahayd ama wixii aad isticmaali lahayd ayaynu baranaynaa I am very pleased waxaan aad ugu faraxsanahay to stand inaan istaago in front of the students ardayda hortooda teachers macallimiinta and the onlookers iyo korjoogtada onlookers iyo korjoogtada who gathered kuwaasoo isugu soo ururay here halkan I came here halkan waxaan u imid to suggest inaan soo jeediyo a short lecture khudbad gaaban about oo ku saabsan the importance muhiimada of English language ee luqadda Ingiriisiga as you are all aware of sida aad dhammaantiin ka warqabtaan as you are all aware of sida aad dhammaantiin ka warqabtaan Englishku is the official language waa luqadda caalamiga ah of 53 countries ee 53 wadan and is spoken by waxaana ku hadla around ila 400 million 400 oo milyan across the globe oo caalamka oo dhan ah across the globe caalamka oo dhan ah bal 10 qaybta ku xigta aynu u gudubno okay It is the most common second language. Waa luqadda labaad ee guud.
It is the most common second language. Waa luqadda labaad ee guud in the world ee adduunka. If you want haddaad rabto to speak inaad la hadasho to someone qof from another country ka yimid waddan kale, then haddaba the chance fursaddu is that waa in you both labadiinuba speak aad ku hadashaan English Englishka to understand si aad u fahantaan each other midba midka kale. Each other midkiinba midka kale ama one another midba midka kale one another. Why? English English is the language waa luuqadii of science science-ka. Modern technology technology-yada casriga ah, diplomacy diplomacy-yada, business ganacsiga, and tourism iyo waliba dalxiiska. Marka luuqadda Englishigu waa luuqadii science-ka. English is the language of science. Sidoo kale waa luuqadii modern technology technology-yada casriga ah, sidoo kale waa luuqadii diplomacy siyaasadda ama diplomasiyadda diplomasiyadda, business ganacsiga, and tourism iyo dalxiiska. English language luuqadda Englishku can give you waxay ku siin kartaa chances fursado of getting ah inaad hesho good jobs shaqooyin wanaagsan in your country waddankaaga dhexdiisa or abroad ama dibadda. Bal aan u gudubno casharka qaybtiisa ugu dambeysa. Okay, it is also sidoo kalena waxa weeyaan the language luuqadii of international communication xiriirka caalamiga ama sidii loo wada xiriiri lahaa hab caalami ah, the media warbaahinta, and the internet iyo internetkaba. If you know haddaad garanayso English Englishka, you can contact waxaad la xiriiri kartaa. You can contact if you know English haddaad Englishka garanayso, you can contact waxaad la xiriiri kartaa different people dad kala duwan oo living ku nool different places meelo kala duwan oo in the world caalamka ka mid ah. Moreover, intaa waxaa dheer, the modern knowledge cilmiga casriga ah is mostly inta badan based on wuxuu ku salaysan yahay English language luuqadda Englishka ayuu ku salaysan yahay. Anyway, si kastaba ha ahaatee, we must waxaa waajib inagu ah learn inaynu baranno and give time oo aynu waqti siino to it luuqaddaas waa Englishka ah in order si to have aynu u helno a bright future mustaqbal ifaya. Haddaba luuqadda Englishka waa muhiim, meel walbay muhiim u tahay. Haddaad jeceshahay inaad barato luuqadda Englishka, waxaad kuliyadda Dell Professional College uga baran kartaa hab online iyo hab offline. Haddaba ardayda rabta inay online-ka ku barato isla markaana bilowga ah, waxaan siinaynaa course free ah oo 4 bilood soconaya oo looga dhisay hadalka, qorista, akhriska, grammar-ka iyo dhawaaqa luuqadda Englishka. Haddaba ku soo dhawow kuliyadda Dell Professional College, nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda WhatsApp-yada ah. Wixii intaa dheerna waadna soo weydiin kartaa. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idinleh. Inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.